Madax weyne munaasabada sanad guurada 72aad ee la soo noqoshada madax bannaanimada iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa salaantaada u diyaar ah cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ururada kala bulshada ee kala duwan iyo golow inaa ciidanka soo dhaqaajiyo madax weyne iyo tobankii May waxay ahayd 1990kii markii madaxbannaanida Soomaaliland laga dhawaaqay magaalada Buuxo. 1990kii May waxa ay ku timi halgan dheer oo muddo 30 sanadood soo socday kaasoo ka soo bilowday xilligii Ingiriiska ee 1960kii markii xorriyadda Soomaaliland ay ka qaadatay istimaarkii Ingiriiska xilligaasi oo halkan ay u ahayd maxmiyad halgamadaasi kala duwan ee la soo maray waxaa ka mid ah halgankii ummaddu ay kula tacaalaysay dowladdii Ingiriiska si ay dhulkooda uga baxdo xorriyadna u siiso waxa kale oo ka mid ahaa sidii ay ugu halgameen halgamadii kala duwanaa sida kuwii daraawiishtii kuwii bakayle qaradkii iyo kuwo kale oo tiro badan iska 18-ka May waxaa ku daatay dhiig fara badan muddooyinkii dambe ee xukuumadihii milatariga ay isaga dambeeyeen Soomaaliya gaar ahaan xukuumadii maxamed siyaar markii dagaal foo ka fuulaa ay ku wajahayeen xoogag mucaarada oo hubaysan sida ururkii SNM dagaaladaasi kadib waxaa ka dhashay in dib u xoreyn lagu sameeyo Soomaalilan 18-ka May marxaladaha kala duwan ee 30 sano muddada ka badan ee halganada kala duwan ay soo socdeen ayay ku sugan tahay iyadoo ay maanta tahay maalintii 18-ka May ee 1990kii ay la soo noqotay xornimadeeda qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland
ayaa waxa halkan taagan kooxdii ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee qaybta Bambey ee loo yaqaan waxa fadhiya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi wasiiradiisii iyo dhamaan ba hoggaankii dawladda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo aad si leefan uga daawanaysaa televisionka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxaan salaamaynaa ummada reer Soomaaliland meel walba ay joogto anagoo leh habi ay dhimay sanad cusub oo wacan oo wanaagsan nabad ku dabaaldegaa nabad ku ciida waxaan la leenahay waa maalintayna helay qaranimadii naga luntay 1960kii maalintii 26kii juun iyadoo aynu u noognay amaba qaranka soomaaliya aynu la midownay dhammaantiinba waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan idinku wareejin doonaa walaashay nimco shirdoon nasiim maxamed muuse biiriye aad iyo aad baad u mahadsan tahay guud ahaanba shacabiga jamhuuriyadda soomaaliland waxaan leenahay hambaliyo sanad guuro wacan baanu leenahay waxaan u dabaaldegaynaa sanad guurideennii 1919kii marka ay kasoo wareegtay sanad guurideennii dalkii la isku odhan jiray soomaaliya xorriyadeedii aynu kala soo noqonay waxaanu leenahay hambaliyo mar labaad shacbi weynaha reer soomaaliland allah ka dhigo sanadkaas sanadkiisa mid aynu bashbash iyo barwaaqo aynu ku gaadhno iyo nabad sanad guuro wanaagsan waa sidaan horeba idinku soo sheegay sanad guuradii 72aad ee maalintii qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ay la soo wareegtay dhegaystayaal andada daawadayaal halkan waxaa maraya iminka ciidankii ciidamadii qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waa munaasabad runti aad u qurux badan waxaan idinku wareejinayaa markana xuseen cabdulaahi yuusuf deeqsi munaasabadda 18kii may xuska ka dhacaya maanta fagaaraha magaalada hargeysa ee had iyo jeer lagu xuso 18kii may gaar ahaana jidka wadnaha ee magaalada hargeysa waa isugu yimaadaan xoogaga xusaya hadday tahay ciidamada kala duwan ee qalabka sida gaadiidkooda ururada bulshada iyo qaybo kale oo badan oo ka mid ah dadka had iyo jeer u soo baxa munaasabaddan waxaa kale oo iyaguna jira dadweyne isxilqaama oo munaasabaddan ka qayb qaata ciidamada qalabka sida ee soomaaliland waa kuwa had iyo jeer heegabka u ah difaaca iyo qaranimada jamhuuriyadda soomaaliland ciidamada soomaaliland waa kuwa leh dulqaad hayinimo damac yari iyo in aanay seexan maalin had qaruuna aanay dubaqa gelin habeenna hadalkiisada shucuurta iyo qiilada wadaniyadeed ee bulshada oo ku midaysan qaranimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda soomaaliland cabdiraxmaan axmed cali tuur madaxweynihii koowaad ee soomaaliland waxaa lagu xasuustaa markii labadii sano ee snm ee barnaamijka siyaasiga uu dhigayay hoggaaminta dalka inay snm hayso uu dhammaaday hal maalin kumay darsan waxayna dowladdiisii talada ku wareejisay shirkii boran maxamed xaaji ibraahim cigaal waxa uu dhisay heykalkii dowladnimo waxa uu dhisay ciidamada qaranka soomaaliland waxa uu sameeyey lacag u gaara waxa kale oo uu sameeyey basaboor u gaara xilligaasi madaxweynaha mudane maxamed ibraahim cigaal allaha u naxariistay labadoodabe waxa ay dhiseen soomaaliland kor u socota oo aan hoos u socon daahir yaale kaahin waxa uu qabtay 4 doorasho oo dalkana waxaana uu hirgeliyey nidaamkii dimuqraadiyadda ee khadka uu jeexay mudane maxamed xaaji ibraahim cigaal kadib markii dastuurka dalka loo codeeyey 2002 sidoo kalena uu bilaabay furitaanka axsaabta siyaasiga ah axmed maxamed maxamuud jiraanyo isagu waxa uu ahaa mucaaradkii la dhisay dimuqraadiyadda mudane daahir yaale kaahin waxauna u ahaa madaxweynihii bedelay maanta oo doorashadii ugu dambaysay dhacday 2017kii bishii noofembar madaxweynaha haatan talada haya ee muuse biix cabdi waxa uu yahay madaxweynaha talada kala wareegay madaxweyneyaasha ka wareegay waxaana isaga hor taalla waaye ka duwan waayihii hor yaallay madaxweyneyaashii isaga ka horreeyey madaxweyne muuse biix cabdi waxa uu horseeday in horumarka dalka laga shaqeeyo lana yareeyo musuqmaasuqa tacab soo saarkana la dhiirigeliyo waddadaasna haatan ayaa bilaabantay waxa uu talada hayaa muddo ku sugan 5 bilood oo keliya haddana wax badan ayaa uu soo jeediyey oo la doonayaa in hilikaasi uu qaatiyo nidaamkiisa maamul shacabka soomaaliland meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan shacabka waxaan bogaadin iyo hambalyo iyo salaam u diranaa guud ahaan ummadaha la soconaya ridwaan caydiid ayaan ku soo dhaweyn doonaa insha allah abiib aad baad u mahadsan tahay jamhuuriyadda soomaaliland guulo badan bay gaadhay waxaa tusaale u ah dadka dhallinyarada ah ee anigu aan ka midka ahay waxay ku guulaysteen inay arkaan soomaaliland nabada soomaaliland horumara soomaaliland aan la kala lahayn waa taata keentay halgan adagoo 1930 sannadood socday in lagu guulaysteen jamhuuriyadda soomaaliland ay noqoto qaran madax bannaan
dhalinyaradu may arag waxaan Soomaaliland ahayn, Soomaaliland bay ku dhasheen, Soomaaliland bay ku barbaareen, Soomaaliland bay wax ku barteen, Soomaaliland oo nabad ay ku raaxaysanayaan. Waxaan u duceynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay halgankii lagu xoreeyay qaranka jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland. Waana guusha maanta midheeda ay guranayaan dhalinyaro. Waxa maraya dhalinyarada halkaa maraysa waa kuwa horseedka u ahaa in halganku uu dhaco, kuwana waa kuwa guranaya horseedka u ah nabadda ay ku noolaanayaan. 72 sannadood sanad guurada 72-aad ee maalinta qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland, dhalinyarada, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada dhammaan waxay u mahadnaqayaan ciidamada qalabka sida oo suurto geliyey inay Soomaaliland min bari ilaa min galbeed ay nabad ku naalooto ay taagnaadaan. Dhalinyaradu waxay u istaageen inay salaad siiyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay noqonayso sanad guuradii koowaad ee isagoo madaxweynaha oo qarankan ka arriminaya ay Soomaaliland ka qabsoonto. Guud ahaanba hambalyo kala duwan ayay shacabka reer Soomaaliland ee ku kala dhaqan daafaha dunidu ay isku dirayaan. Fantasiyaha iyo dabaaldega lagu weynaynayo maalinta qarannimada Soomaaliland waxay caalamka tusaysaa dareenka sida shacabka reer Soomaaliland iyagoo isku duuban ay u difaacayaan, u garab taagan yihiin inay Soomaaliland jirto noqoto qaran guulaysta. Haddii Soomaaliland lagu xireeyay qori, maanta dhalinyarada Soomaaliland waxay ku difaacaysaa qalin, aqoon, dood, af iyo nabad. Waana guul Soomaaliland u soo hoyatay 72 sannadood ee ay jirto. Ku raaxaysto ku dabaaldega fantasiyaha maanta qarannimada Soomaaliland. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame ayaan u dhiibaya soo xafladda u sii daadiyo. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxaynu barta kaga jirnaa xafladda munaasibadda xuska la soo noqoshada madaxweynaha bannaanida dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sanad guuradii 72-aad. Iminkana weli waxaa maraya ardayda kala duwan ee dugsiyada. Sidoo kale munaasibaddan iyo xafladdani waxay ka socotaa guud ahaan gobollada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo degmooyinkoodaba, iyada oo qurbajoog iyo jaaliyadaha dalka Soomaalilandna ay wadamada kala duwan ee caalamka ay ka xusayaan islamarkaana ka muujinayaan maalintan iyo qiimaheeda. maalintan goonistaagga dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waa maalin ku qoran quruufta dadweynaha shacabka Soomaaliland, waana go'aan shacabi oo ay guddoonsadeen dadka geyiga Soomaaliland. sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafladdan maanta kaga qayb gelaya magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco, oo ah halkii iyo xuduntii lagaga dhawaaqay goonistaagga dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo la soo noqoshada madax bannaanida, isagoo madaxweyne ku-xigeenkii wafdi hogaaminayaana ay ku sugan halkaa. sidoo kale gobollada kale ee dalkana waxaa ku sugan wafuud kala badan oo matalaysa qaranka, islamarkaana kala qayb gelaysa munaasibadahan shacabweynaha reer Soomaaliland. martida munaasibaddan ku sugan oo iska soo daba dhacaysa awgeed aad bay u badan tahay. wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdi Jaamac Axmed Qaloombi ayaa wuxuu hogaaminayaa wafdiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. sidoo kale waxaa jooga jaaliyadda dalka China oo uu hogaaminayo Master Chishu Bin. ardayda dugsiyada kala duwan oo Nuruddin iyo Gandhi ay indhahaygu qabanayeen ayaa hadda mudane madaxweyne calanka qaranka Soomaaliland oo baaxadiisu ay weyn tahay halkan salaan kaaga soo jeedinaya. waxaa dhalinyaro, haween, oday iyo guud ahaan qaybaha bulshadu ay ku guda jiraan xuska munaasibadda 72 guurada ka soo wareegtay la soo noqoshada madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland oo taariikh weyn. iminkana waxaynu soo gaadhay madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane madaxweyne Daahir Yaale Kaahin. madaxweynihii hore ee Soomaaliland soo dhawow waa madaxweynihii saddexaad ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo nasiib u yeeshay inuu nagala qayb galo xuska 72-aad ee aynu maanta halkan ku xusayno. aanaad soo dhawayno Daahir Yaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane Daahir Yaale Kaahin oo hadda dalka soo gaadhay ayaa isla iminkaba si degdeg ah u soo gaadhay madasha ay ka socoto xuska qarannimadani. Professor Cali Khaliif Galayd ayaa isaguna madasha ku sugan. gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ciidanka jeneraal Faisal Cali Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye Axmed Cabdi Dheere, iyo mas-uuliyiin kale oo badan oo matalaysa asxaabta kale ee qaranka. waxaa iyaduna munaasibaddan shacabka reer Soomaaliland hambalyo la wadaagaya hawada u soo marinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo waddanka Ingiriiska ku sugan, islamarkaana shacabka Soomaaliland ku soo hambalyeynaya dabaaldegga xuska maalintan iyo qiimaheeda. jaamacadda Golis
جامعه جوليس في فارستي قيبه كامله يدو ان عدودي ود ارديدا يو حقرن كدلك جمهوريه سومالان اوليهي ان لوغو سو بندغي كرين مالين يي ميل كليا وحالكن مريا قيبه كامله اردي جامعادها in waqtigan iyo sanadkan iyo sanadahanba jaamacadaha dalka ay ka qalin jabinayaan ardaydii dhalatay iyadoo Soomaaliland ay jirto iyadoo Soomaaliland ay xor tahay iyadoo Soomaaliland ay nabad tahay isla markaana ay waqtigan yihiin kuwo iyagu siyaasada ku qaangaaray xubnaha hadda ku soo biiray waxa kamid ah wasiirka arrimaha gudaha ee hore ee Soomaaliland mudane tur wabeeyo iyo rag kale oo farabadan gudahan waxa loo socdaa si aad iyo aad u leeyahay badan muqaalka horteeda mari doona waxa uu yahay sawir aad iyo aad iyo aad u qurux badan ardayda waxa way dugsiyada oo si farshaxanimo leh uu u horkacayo nin dadkaba ugu dheer maalinka maanta salaanta madaxweynaha gudoonsiiyay waxa soo bilaabay qaybihii bulshada haan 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 waa la wada garanayaa haantii biyahanba waa haantii caanaha oo calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ku suntan garan maayo kolay garood iyo dhay wax ku jira laakiin haan liingaxan oo ilaa furti ay ku xidhan tahay oo saabkeedii iyo haamadhowrtii ku jiro ururkii haweenka ee haantaasi ay u ahayd astaanta ayaa maraya iyaga ayaa salaan madaxweynaha iyagu yar iyo weynba loo hor istaagay si bilicsanna iyaga iyo haantooda caanahaba way uga gudoomay nabad iyo caano waxay ahayd sumadeenna iyo astaanteenna sancaani ayaa iyaguna halkaa maraya oo soo soconaya dowladda hoose ee magaalada Hargeysa degmada Axmed Dhagax ayaa u horeeya Xuseen Cabdullaahi Deeqsi wuxuu ka mid yahay odayada wasaaradda warfaafinta Xuseen baan ku soo dhaweynaya Xuseen bal hadda inuu sawir buuxa ka bixiyo xuskan iyo xusas kale oo fara badan oo uu soo joogay Soomaaliland waxa ay soo gashay halgan aad u dheer oo muddo ka badan 30 sanoood ay ku soo jirtay Soomaaliland lagama sheekeyn karo marxaladii kala duwan ay halganka oo noocyo kala duwan ay soo gashay markii madaxbanaanida Soomaaliland 1900 laga dhawaaqay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer waxay Soomaaliland markaasi bilowday healing ka duwankii halganka waxayna qaaday healing u horseedaya horumar Soomaaliland waxay qabsatay 7 doorasho oo ku yimi madaxbanaani hal qof iyo hal cod Soomaaliland waxay soo martay 3 doorasho madaxweyne oo 3 madaxweyne ay iska bedeleen Soomaaliland waxay qabsatay 2 doorasho golo deegaan oo ka hana qaaday dalkan Xuseen Omar Salid xagga beeraha ayaan kaaga dhawaa waxay soo jiitay qindi meeraran oo hadda horteeda maray madaxweynaha ilaa dibidaasi iyo qindigaasi meeraran ay geesaha iyo harqoodka iyo nugidaba ku salaamayeen waxaa xusid mudan in madaxweynuhu aad u badiyo oo uu yaqaano dhaqanka xagga beeralayda beeraha halkan ururada beeraha ay halkan soo maray qindi meeraran haddii aad tiraahdo waa dhabal waa laba dibi oo isku xidhan oo isku xooga oo isku awooda oo nugidii iyo harqoodkii iyo manaaqyadii iyo kootaradii iyo intii ku xidhnaydba ay leeyihiin waxaa ku xigay fardihii oo hadda ay marayaan fardaha midabka ashirka laba faras oo aad iyo aad u qurux badan oo ku qalabaysan iyaguna hanaan aad u leeyahay badan gaari lagu sameeyay baan isla jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aadna uga duwan gaadiidka dalka maraya degmada Macalin Haaruun oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay soo qabanqaabisay waxa waliba Xuseen oo xusid mudan oo xusuusteeda daqiiqada ku soo dhacaya 15kii bishii May maanta oo kale waxa nasiib u lahaa in aan xaflad sidan oo kale joogo oo ay xilka kula kala wareegayeen الله هو نحرسته عبد الرحمن أحمد علي عبد الرحمن طور إيه الله هو نحرسته محمد حاج إبراهيم عقال لبادي مدحوينة كواد إيه لباد إيه جمهورية الصومالي لان عبد الرحمن وعلي فارح مدحوينة كوحيان كي لباد إيه دلك أيوها ما لين تاشان يتوان كي مي كنو يستقال بغولي يصدح يستقاشن كي ما انتو أوكالي إستقع إيه حلكة مدحوينة كوحيان لمو كلو وريقي إيه مقالة بورما ما انتنا أنا قرع الدعاية أيانو تشوغا ما لين تنا أنا إنا يرا أيانو سوتاقنا أو أنا وحكا دوبي waa nasiibada soo maray ee aan aad iyo aad u xasuusanayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu astaan u noqon doonaa insha Allah
dadka tirada yar ee caalamka inta ay soo halgamaan ee ay soo dagaalamaan qoriga inta ay dhigtaan cod soo dhigta oo cod ku hela doorasho oo ku hoggaamiya hannaan dimuqraadiyada haweenkeenii oo aada u bilicsan oo iyagu baryahaaba ay garbasaar iyo shalmad iyo masar iyo gambe iyo diribca u ahaa calanka jamhuuriyadda somalilan ayaa maraya oo tawfiiq urur lagu magacaabo ayaa hadda hortayda ka muuqda waxa si aan kala go'l ahayn fagaaraha madaxtooyada ee aanu ku sugannahay dhinaciisa qorax ka soo baxa isku soo dabahaya oo soo soconaya qaybaha ciidamada qaybaha ururada bulshada qaybaha ardayda dalka qaybaha dhallinyarada iyo qaybo aad iyo aad u tiro badan oo aan iyaguna ku kala go'aynin xuska munaasibadda heer qaran ee lagu jiro nin baa kelidii dabaaldegay oo aad iyo aad isagoo soo guclo iyo orod ku jira salaanta bixiyey guntigiisa iyo tabsiga uu xulanyahayba waxa weeye calanka jamhuuriyadda somalilan waxaa xusid mudan aarkii iyo libaaxii weynaa ee cali maxamed waran cadde oo ka caala jamhuuriyadda somalilan oo calanka isna qoorta kusoo xidhay oo labisan ayaa hortayda maraya indhahaygu aad uma qabanayaan oo libaax kolleysmaanaan arag cabsiine waa jirtaa laakiin shabag buu ku jiraa si qurux badan buu u socdaa degmada gacan libaax waxay dheer tahay degmooyinka jamhuuriyadda somalilan libaaxa magaceeda ku caanka ayay wadataa waa tahay beertii oo caanihii lagu dhexlulayo oo tabaandhadii iyo babaygii iyo garowyarerihii oo lasoo shuqlay waa gaadi magaala ah ayaa hadda hortayda maray gaadi magaalo gaashaamana waxaa ku yaalla hadhuurkii iyo galleydii iyo khudaartii oo beertii maslada ciyaartii hidde dhaqanka lagu ciyaarayaa dhiishii caanaha ayaa lagu lulayaa qaybo kale oo iyaguna haweenka ka mid a ayaa gucle iyo socod iyo gaadika ciyaarba ku jira waxaad moodaa in sidaa looga soo shaqeeyey xuska munaasibadani oo mayorka caasimadda cabdiraxmaan maxamuud caydiid iyo kolley intii la shaqaynaysay ay ka mid yihiin in ay u muuqato si aad iyo aad iyo aad u layaab badan in ay xafladdan uga soo shaqeeyeen waxaa kaloo iyana muuqata hannaanka loo soo qurxiyey boodharka iyo sawirada iyo nidaamyada oo indhahaygu in badan ay arkayeen sagal jad oo meel walba ka muuqatay oo ku sharaxnayd boodharka lasoo sameeyey iyo koofiyadaha in aanay iyaguna ka seexanin baryaha hashi iyo nirigtii iyo aad iyo aad madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya weliba geela aad buu tixgeliyaa waa laba halaad oo irmaana oo ramada oo waxa daba socda mahareemacad mise shabeel barabaraalo allah ku yaqaanoy xaalkiisu maalinta qaranimada jamhuuriyadda somalilan oo sanad guuradii 72-aad ee qaranka somalilan la xusayo dhalinyaro ayuu gaadakaciyaar sameynayo wejigiisa uu ku xardhayay midabada casaanka caddaanka iyo akhtarka oo ah midabka uu ka kooban yahay calanka jamhuuriyadda somalilan ayaa maraya waxaan u mahadnaqaynaa qof kastoo munaasibadda daawanaya mid madashan ku sugantah guddida qabanqaabada iyo diyaarinta sanad guurada 72-aad ee jamhuuriyadda somalilan oo si habsamiya uga shaqeeyay in munaasibaddani ay dalka oo dhan si weyn uga dhacdo iyo dalalka dibadda ay ku sugan yihiin jaaliyadda reer somalilan haweenka oo ah lafdhabarta bulshada oo hidde iyo dhaqan ku labisan iyo agabka hiddiyo dhaqankana sita ayaa salaan mashcarad iyo sacab ku weynaynaya maalinta dabaaldegga jamhuuriyadda somalilan ururada shaqaalaha ee dhismaha ee tisqaad ayaa meesha maraya oo cududooda qarankan ku dhisay bilicda iyo quruxda jamhuuriyadda somalilan ay maanta leedahay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biix cabdi ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ee madasha maraya markay agtiisa ku sugan yihiin gacanta u taagaya isagoo ixtiraam iyo weyneyn u muujinaya bulshada kala duwan ee jamhuuriyadda somalilan oo 2017 bishii disembar noofembar 13-kii doorashadii dalka ka dhacday cod aqlabiyada 55% ku doortay inuu ka arrimiyo 5 sannadood ee soo socda jamhuuriyadda somalilan madaxweyne muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil seylici 1918-kii may waxaan xasuusanaa waddanka siduu ahaa iyo siduu u burbursanaa ee wax kasta eberka looga bilaabay zero ayaa wax kasta laga bilaabay ummadda somalilan ayaa kala dooratay inay noqdaan dad iyo xoolad iyo dugaag waxayna doorteen inay dad noqdaan oo ay dhistaan waddankooda dowladnimadooda iyo qaranimadooda waxaad ka dareemi karaysaa yididiiladaasi da'yarta maanta ee haatan horteenna ku gaada ciyaaraysa giraanta iyagoo xidhan calanka jamhuuriyadda somalilan oo ku xusaya munaasabaddan qiimaha ugu leh ee ay ku baxday naf mood iyo maalba 18-ka may kuma iman dayal kuma iman ciyaar waxaa loo maray
هيلين يو وداد او بير او هلجنا وحنا الله رايديك فرابضان يهانتي ان اد بابو ماتتاي مدني حسين عبد الله الدقسين ان حكومة وقتنا ومدحوينها وهي مدني موسى بيحي عبدي يو عبد الرحمن عبد الله اسماعيل السيلعي او مدحوينك حجينوا مدو شامبلوبا اي وقتنا ان طلب اي سو هيين waxaa laga yaabaa talaabooyin caynkee ay xukuumadu qaadi doonto inay dad badan isweydiyaan laakiin wajiga madaxweynaha qofkii akhrisan karaya wuxuu ogaanayaa in orodka maratoonka marka lagu jiro in qofka xawaaraha ugu dheer ku horda u daalo marka dhexda la marayo laakiin xawaaruhu waxa uu ku jiraa marba inta orodku uu sii socdo sidaa daraadeed xooga iyo tamarta iyo aqliga iyo awoodda xukuumadu way dambeeyaan hadda waa raadqaad وأنا سيدا بلو وعيوتاي عيد كستا أو ساكي هالكن مرتوى حد صورنا إيسا مرا هاتون بيدا الشيان قروح دا إيا شعنقا إيا الإففالها كموغدا نادي عيارها عيدا كأسلوب تجموري دا سومالي لان وحرون إيا حسن على دارة الشانانا دي إيا عيدا كودي دا ليردو دي واتاي ويكوتران سلان تنوي بحين دونان هادنا قيبتي سبورتسكا أي هالكن مرا إيسا كابتان عبد الرساق إيا شانان الحرون مصورينو باركيا aad iyo aad iyo aad way ku maasayeen salaanta madaxweynaha ay siiyeen ururkii urrada naafada ayaa maraya maasha Allah maasha Allah maasha Allah waxay saaran yihiin baaskiiladoodii waxay iyagoo aan u kala hadin u soo huray waqtigooda oo ay u soo jeedeen oo ay u soo tooseen xuska munaasabada ugu yaraan dhowr iyo toban gaari oo kamid ku naafada ama dadka curiyaamintii ay saaran yihiin ilaahay laxaadkooda aqli iyo kartib ugu bedelay الله سيادي waxaa laga yaabaa in kulli mujaahidiin badan la ku jiraan rag badan oo iyagu dar Allah u naafoobin ay ku jiraan halkooda ku maamuusan yihiin salaantana madaxweynuhu ka gudoomay way wali soconayaan qaybaha bulshadu jaamacad baalka mareysa ah jaamacadaha dalka qaar kamida oo iyaguna halkan shifa health baa la yiraahdaa waa jaamacad xagga caafimaadka afartii madaxweyne ee hore iyo madaxweynaha hadda oo madaxweyne shanaad oo sareeyay inta sawir kulistan dhalinyaro xagga caafimaadka wax ka baratay way shaadkii neersanta ay xidhan yihiin calanka jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku taxan yahay madaxii laamijo hablahoodina meesha ay marayaan shifa way ku maasan yihiin madaxweynaha salaanta way kala gudoomeen iyaga oo shacnigoogi iyo quruxdoodii ku gaashaaman calanka jamhuuriyadda Soomaaliya uu astaan u yahay ilaah qof walba halkiisa ku barakee waayo kii xoog lahaana dhulku aad u xanuuninaya kii italiyaraana tamartiisa ayuu socdaa togba taagta biyaha iyo tamar buu rogmadaabay Soomaalidu tiraada haweenay iyo ilanteed yareed oo iyagu burbaanki ama narsadi iyo kuwii lagu tumay ulihiisi kalidoodu taaya soo maray wali fariikama qodna halkan waxaa soo socda oo soo gabaaragudoonaya gudoomiyaha heeda shaqaalaha dawladda sharmaarke iyo agaasimihii guud iyo gudoomiyaha ku xigeenkii oo u soo labistay halkan in ayaguna madaxweynaha shacabka u hormaraan oo ay salaamaan marar badan hadii aad arki jirteen gudoomiyaha oo madaxtooyada kaga dhow iyo meelaha mas'uuliyiinta hadda salaanta ayay socod ku bixinayaan waa la idinka gudoomay waa gudoomiyaha shaqaalaha waa agaasimiyi guud waa gudoomiyaha fuxeenka cabdikariin waa baabuurtii ay ku soo galeen madax taabashada iyo tartanka aad u faraha badan oo biilayaasha iyo calaamadii jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku gaashameen saaka ciidan babad mudahaad shaqaalaha dawladda ha waa ciidan oo ciidan dareys xilan maaha oo military oo qorisita laakiin waa ciidan qalin sita oo aqli sita oo cilmi sita oo dalka iyo dadkaba u shaqeeya professor Cali Khalif Galeed baa halka fadhiya taay reeyal ka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baa tuxiga Saliman Maxamuud Aadan baa tuxiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi gudoomiyaha maxkamadda sare gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha xisbiga ucid xisbiga wadan iyo waabeeye iyo dhowr iyo niman kale komishanka doorashooyinka qaranka ayaa fadhiya kanaladii ciidamada kala duwan ee dalka oo dhan baa fadhiya dhammaanba intii xil haysay baa fadhida martidii ka socotay wadamada gudaha iyo kuwa dibaddaba iyo dariskeenaba ayaa iyaguna sugan dhammaantood salaanta ayay halkan u laba lugoodineen mashruuca dib habaynta shaqaalaha ayay ahayn gaadiidkan inoo hormaray iyo kuwa socday dabdamiska waxa weeye taliye axmed sawaaxili iyo ciidankiisii taliye halku fadhiyaa laakiin ciidan aan habeen iyo maalin seexanin ciidan islaanta god ku dhacdana ka soo saara dukaanka gubta ama sandaqada gubtana badbaadiya oo baqtiya ayaa halkan maraya gaadiidka dheha casle ee dhawaaq hoonka baxayo bari baan aad xusuustaa
وحوي عيدك تبتمسك عيدك الله تجعلك أفن الطبقة إيو لما تدي الله يبارك يوم من حيول سلامتي نسق روح بدن أيو قاعدنا يا كبحي أنا وعيدك تبتمسك وآد يآد عيدا روح بدن عيدا روح بدن أو دسن أو تاريخ له أو كسر بيرج جمهورية الصومال الآن عيدا ماذا كلا دون أي لا ذهي إن عيدا كلي وحوي عيدا كل مامن وعيدا طريق ذا لقي يا أو بارك كلو بن يو يو ودوي كمرك أي ديلا تمادو أي بحيان بودي بيها أي تبص على إن وعيدا أت يا وقت جودن أو قادن يا أو قال بيسن أو غروح بدن أو ما شاء الله وح بدن إن ذلك هذا كقبتي وياي عيدا ماذا يا سو قاري هاتن وانا كبحينا ماكرفون كا انت عيدا ماذا الصعدان يدو مسؤولي انت يوم مرت شرف طبا اي دمان استاق دونا انت عيدا كمرين Thank you.
ciidanka gaarku sida ay u labisan yihiin iyo sida ay u habisan yihiin ay ugu qurux badan tahay ciidamada waa ciidanka gurmadka booliska Soomaaliland galabtoodii ayay ku gaaran yihiin waxay ku gaashaan yihiin dabkoodii si degan ayay u socdaan salaantuna waxay u socotaa sidii ugu qurux badnayd munaasabada nasiib waxa uu yeeshay oo fadhiya ugu yaraan saddex madaxweyne ku xigeen oo jamhuuriyadda Soomaaliland soo maray madaxweyne ku-xigeenkii koowaad xasan ciise jaamac madaxweyne ku-xigeenkii labaad cabdiraxmaan oo cali faarax madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad axmed yuusuf yaasiin madaxweyne ku-xigeenna wuu ahaa madaxweynena wuu ahaa daahir yeele kaahin oo labadaba isku soo qabtay waxa weeye iyaguna dadka aan fadhiisanin toddobaadkii u dambeysay waxaa ka mid ah dadka ku sugan maxamed xaashi cilmi oo dhismaha caasimadda loo tiriyo aabana uu ahaa oo aan garanayo sidii uu u soo bilaabay waqtiyada ka mid ahaa ciidanka bileyska qaybta gaashaaban ee shabagleyaasha oo aad ku xusuusanayso rabshadaha ka dhaca afrika iyo yurub iyo meelaha la mid ah baabuurta gaashaaban ee ka hor tagta hadda ayay iyaguna marayaan oo ay soconayaan waxa weeye cududa ciidanka bileyska jamhuuriyadda Soomaaliland qayb weyn oo ka mid ah ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waa maamulka ku gaashaaman warka tignikada ah qaabiyada cabdiga ee kala duwan markaasina dadka badan oo qaba koobab ku sugaya iyo anshaxiisu wanaagsan maamaamila sida ama waraamila sida ayaa tidhaahda ciidanka oo xoog tababar u qaata markaasina haysa taarab afriya waxaa yeelaysaa dhiigga maalmaha daraad iyo in biruhu kacayaan ee dagaalada ciidamada Soomaaliland waxay ku sirfoobeen dulqaab hayinimo qaymacyari iyo feejignaan ciidamada Soomaaliland ma yaqaanaan gardarada hase yeeshee cid kasta oo ku soo xadgudubta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xuduudaheeda waxa ay ka abaalmariyaan gardaradaasi ay duulaanka ku soo qaadeen ciidamadu oo haystaan niyad dhiska shacabiga iyo taageeradooda waxay had iyo jeer
هيجن وتاجين دفاع قرني مضى وكوا أن هبين ساحن هرقبه هنا أن تباق جلين وكوا ذيكو هردا هبين كستكدل تاجن يجو أنفرديين تشيفين قريقة دكتكو ستا أو تاجن إلا واجو كبريو عندما مدى كلا دول سومالي لان قايبه هذا كلا دول مد ولبا هول جارا يقابل سيهاي عندما مدى سي هولها جار كي قابل سيهن وقوال جا جماعي أو مانتا انتي سومالي لان ترتي أنا لقط المامي كرين إن واحد ضيعي أي كوي مادين وحاسس بدن أنا جو أنكل كتشوجين إن عندما مدى كل مرتين هستن waxaan mahadnaqaynaa dhamaan martisharafka iyo masuuliyiinta munaasabadda ku sugan ee ka soo qayb galay xafladan madaxbanaanida dalka jamhuuriyadda Soomaaliland imika waxaan siinayaa kelmad duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydin Sultanko isla markaana qayb ka gudidi qaban qaabada munaasabadan bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa sallallaahu wa sallam ala sayyidina maxamed uski todobaad labaatanaad ee 17ka May waxaan ku salaamayaa madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka golayaasha qaranka madaxweynihii hore ku xigeenkii hore iyo dhamaan shacabweynaha Soomaaliland iyo ciidanka qarankaba waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan magaalo kasta iyo tuulo kasta oo ka mid ah Soomaaliland waxa ka socda xafladda dabaaldega marka shacabiga laga tago qaybta labaad ee ugu awoodda badan leh ee xaflad walba ka qayb qaadanaysa waa ciidanka qaranka Soomaaliland iyadoo ay taasi jirto haddana waxay u jilib dhigayaan cadawga Soomaaliland ee markastaba xaaladahan oo kale kusoo beega inay ula yimaadaan waxaan leeyahay ciidanka qaranka Soomaaliland hambalyo ku hambalyo idin gooniyo maanta waxaan kusoo dhaweyn doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta khudbada taariikhiga ah leh madaxweyne ku soo dhawo bismillaahir rahmaanir rahiim dhammaan shacabiga Soomaaliland meel uu joogaba
maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa ciidamada federaalka ee Soomaaliya ay weerar qaawan oo xoogan ku soo qaaday qaranka Soomaaliland ciidamada degan jiida hore saaka waa bariga dagaalkiina hadda uu socdo waxaan u sheegayaa qaranka Soomaaliland inay ciidamada Soomaaliland dhammaan ka gaareen jawaabkii laga soo wareegay guulada taaban karo oo ay weliba hubna ka furteen jamiyadda difaaca ciidanka caalamkana waxaanu u sheegaynaa in saddexdii bilood ee u dambeeyey 25 goor ayna soo weerareen ama ay rasaas ku soo riyeen ciidamada federaalka ee Soomaaliya ciidamada Soomaaliland ee degan dalkooda iyagoo oo nagu soo xadgudbay 60 kilomitir gudaha Soomaaliland soo galay oo xadka ka soo gudbay 60 kilomitir intaana waxaanu ku jiray oo cid waloo ergaaba hadday qaramada midoobay cid ka socoto tahay hadday tahay dowladaha safaaradaha yimaada hadday ka tahay qaar carbeed waxay nagu waarinayaan dagaal ha laga foojignaado intaaba nabad baan u taagnaynaa waa hadal wayse ka maarmi waarinno soo weerar waxaan u sheegaynaa ragga saakada soo weeraray inaan u dhigi doono casharkii aan u dhignay afweynay oo aabahooda waxaan u sheegaynaa inaan u dhigi doono casharkii aan u dhignay kuwa wax meedayaan Morgan iyaga aan ku soo qaadeen waxaan u sheegaynaa inaan soo xusino dagaaladii 3 sano ka hor dalka ka dhacay iyo wixii soo maray dhammaan shacabiga Soomaaliyeed waxa ka geeyay waxaan ku waarinayaa oo aan ku boorinayaa inay iska raftaan ciidamada qaranka sida oo dalkooda dafacaan meel ay joogaanba intaas oo warkii waxaan halkan ka hambalyeerayaa dhammaan shacabiga Soomaaliyeed oo ka gudaha madax bannaanida Soomaaliya madaxweynaha hore edaar riyaal kaahin madaxweyne ku xigeenadii hore shir gudoonka labada gole gudoomiyaha xisbiga oo ciid mas-uuliyiinta ka joogta xisbiga wadani mas-uuliyiinta xisaabta qaranka oo dhan wufuuda caalamiga ah ee ka yimid daafaha adduunka dalalka Ethiopia, Kenya, Uganda, Finland, Norway, Britain, EU iyo Mareykanka waxaan si gaar ah u soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta ka socota dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia oo wafdi culuska yimid oo aanu saaxiibtinimo wanaagsan iyo qaraabe iyo dadnimad dhowleyn ahayna aad iyo aad si gaar ah u soo dhaweynayaa waxaan soo dhaweynayaa safaaradda Djibouti safiirkooda safaaradda Ethiopia Turki hay'adaha qaranka midoobay ee nala degan halkan aad iyo aad baan soo dhaweynayaa maanta nagala qayb galay xafladan walaalayaal waxaan rabnaa inaan dadku u diyaa aan la soo koobi karin dhammaan shacabweynaha Soomaaliland ee dalka ku sugan iyo kuwa dibadda daafaha adduunka ku sugan waxaan si gaar ah u dabaaldinayaa masiixdayaasha lagu seexdo halyeeyada aan fadhiin aan harsan ee had iyo jeer degan surin colaadeed iyo saymo si ay u daafacaan dalkooda waxaan leeyahay ciidamada kala duwan ee qarankeenna kaalinta aad ku jirtaan iyo jiritaankiina iyo hawsha haysaan dalkiinna iyo dadkiinu wuu idin ogsaan yahay taariikhdana way ku jirtaa waana la idinku xusuusnoo doonaa intay Soomaaliya jirto maanta oo kale 70 sano ka hor shacabka Soomaaliland waxa uu ugu suntan yahay maalin milgo miisaan iyo maamuus culus leh waa maalintii ay dib ula soo noqdeen una xasladeen qarnimadoodii luntay waa maalintii ay dib ula soo noqdeen xorriyadii ka dhacantay oo u dhacantay laabxaadnaan iyo xoog la'aan iyo xiiso Soomaaliyeed ee seejisay gobnimadoodii waxa hubaal ah oo aan caasaarayn in Soomaaliland hal gandheer oo hayaan dheer kadib ah ay soo kasoo kabatay intii kadeed mudatay maantana ay ku naaloonaysay xurriyadeeda iyo calankeeda walow maanta ay weli Soomaaliland intay hadal iyo cura qabatayn iyo siyaasad dhaaftay ay dagaal qaawan ugu soo qaaday Soomaaliland waxay leedahay taariikh fac weyn boqolaal sano jirtay boqortooyada Ingiriiska halka ay Soomaaliland ahayd gumaysigii Talyaanigu haystay markii dambana ahayd loo dhiibay wixii loo jiray talasjiifka ee Talyaaniga walaalayaal 18 May kumay iman hadiyad layna siiyay balse waxaa ku timid dhiigga halyeeyada burbur dhacaan xoolo wixii ay dalkani boqolaal sano soo dhaqanayeen boblan agoon weer ayay ku timid maantana hadday na soo weerareen intii in leeg iyo in ka badan baan u furanaa 18 May waa midhihii go'aankii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay shir weynihii ayakatashiga Soomaaliland ee magaalada Burco 1992-kii waa go'aankii ay saxeen Salaadiin, Garaado, Guurti iyo Cuqaal iyo siyaasiyiin isugu yimid
برعو إيهو إساكت أما قبلو أوردن أولوضا سحيحي ولا ليال سالس كان حسكا منا ديبت مناسبتا ستيتوين كمي وحكو سوى باقمي حيلا ينو كسوى بحني دورو شوين إيه ترتن صاحب تنمو واهوبال واهوبال أه إن قوشو مربو قفر عدو ساس نواز سنها نولوشا إيه ترتنك شعب كسومالنا دوحان ليهي ولا ليال كرسيقو صدح اسبي موضا فاريسان كران صدح قفنا موضا فاريسان كران بل سوحا إنه ويدغي كرا وإنه موضا فاريسان كرا دالكينا إنه أوميلا وقوذة قدتان قرنكين وحان نسيسي من وضا نولان كرا استعيل احترام سنان عدالة مانتا وحان روحي مدى حويني كي إدورتي إياسا كي وحوذيي صاحب بضي ذكري ترتمعيي وايسو كيميد وعلى بس ومالي لانا وحقي حقوق نوصنا محاي نوقف سومي أضير نوعيش بريد سومالي لانا ألما هدي هايان دير إياه ملاقا يحان إياه ريايا آن هبين كالذين هاوشا قرنك وحي نسوه إني قولوا هاوين وحا مهضناق وحام أمهضناق إياه أضياشي هلقمياشي سياسيينتي وحقردكي هاوينكي للي يردي نفط أوسو حري حريتها دالك اسمها دالك نبضينتا وذا تركا اسمها هاي أذها الدولة إيا وزاردها إيا هايات كسو دالك وحطر له وحان سيقارة ومهضة قليلا ماذا حولي أشي دالك سيهو قامي وغور ريو الله ونحرسته عبد الرحمن أحمد علي الطور ماذا حولي محمد حالة الله من عقال الله ونحرسته مدنة ماذا حولينا ذا ريالك آهين وهن سيقوراك مانتين الله ماذا حولينها أحمد محمد محمود سيلاني أو استقلنا دوام كرسي قبلني أو كرسي أرجع إنجليز كمانته يا أضياشة أضياشة قرتي ده يا قلاشة وكيلة ده أو شيخ إبراهيم شيخ إبراهيم شيخ يوسف شيخ مدروهر يا كحجين كيس أحمد نوح فرة يا أضياشة بدنا شرق دوك لا قيسنا يكون تي يكون نور با يا قلاشة إنتي سو هجامي سيردن أو قدام بيجي هجامي يا حسب قوتني عبد الرحمن عرو دمان تودون وما هذا قنا كارنتي أي سوقاته إياه كوا نولبا مددي وشري قرن كني وحكوت الله بسدي جورا أدوا وين وحنا كيشيني دمان فرق فيك السياسة إياه دبعتوين كده حذناها وحنا نبض قلنا مركز ذلك أنو صوت الله بقولار كنا قحوتيا أذلك إثيوبيا شاركين تدوية طلعت كنا سوق حيي دولة دجان كسومارد وبطنا oo dhamaan tood inaga oo dhaqaale iyo awood hayn aanu si nabad gelyo ku gudbinay waxa aynu sameeynay inaynu ciidamadeenii kala duwanaa ee qaar kood oo isku diray cadawgii siyaad barre iyo kuwii SNM soo galay oo dhamaan tood hubaysnaa oo ina dhaqaale waheen inaynu hubka ka dhigno oo aynu qaramayno oo ay maanta iyo kuwa jiid hore daafacay iyo kuwa quluxo daawanayseen ilaahay mahadibay inoo hurgasho iyo in ciidan naga caawin waxaanu dib u dhisnay dhamaan hay'adkii maamul ee dawladnimo maanta Soomaaliland waa qaran todobaad oo jirsaday oo leh dal calan ciidan umulad xuduud iyo cuud aan la soo haweysan karin oo aanu nina aan ku dhirin karin walaalayaal waxaanu dib u dhisnay una qaramaynay dhamaan kaabayaashii dhaqaalaha dalka waxaanu yagleele oo aynu hirgelinay dastuur qaran oo ay u codeeyeen تدوية سعاشة بقول كيبا دلسك كل نور جمهورية سومالنا وحينو دي بوهر قليني دمان أذيكي دي عافمات كبلشادة سيدا وحينو هر قليني وحبرشادي عافمات كي بييهي كابياشي نقالها وحا أمان يبوغادين ودعانو ديريا مسؤولين تي كالدوانا اكو هولانا دمان هولاها قرنك وقب سومي هداي وزارة ديهين iya hadee adeeyeen ba waxaan dalkeena ka dhignay dal dimuqraadi ah oo leh ahsaab badan oo tartanta isla markaana qabsaday doorashooyin xor iyo xalaal ah kuwaas oo mararka qaar kood aynu dal ahaan horseed ugu nahay dhammaan qaarada Afrika in yar mooyaan waxaynu soo jiideenay maalgashi shisheeye iyo saaxiibo dhaqaale xoog leh ku ballaariya oo ku aamina dalkeena kuna casriyeeya dakadeen barbara kana hir dhaqaalaheena ku aamina dhaqaalaha inta laga soo noo galiya walaalayaal Soomaaliyad waxay maanta maraysaa marxalad aan loo baqayn waxaan u sheegaynaa cadawayaga maanta 15 May waxaanu gacanna ku haynaa difaaca dalka
oo kaga ku jabinay cadawga soo weeraray gaacana waxaan ugu dabaal degana qarnimadayada oo culuudeeda arkayseen caalamka waxaan u sheegaynaa iyo jaarka dalkan jaarka nayba Soomaaliland tuugsan mayso baryootam mayso way tartamaysa haday tahay dhaqaale haday tahay siyaasad iyo haday tahay amaanka qaran amaanka dalkaba walaalayaal dhibaatooyinka haysta wax kama sicir bararka waxa dareen xanuun badan nagu haya xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba dhibaatada uu geysto qiimada cashirka Soomaaliland dadweynaha danyarta anagu arintaa ka duureyna waxaanu qaadnay talaabooyin wax ku ool ah iyo dadaal badan sidii loo jabin lahaa sicir bararka ilaahay mahadi maanta 112 ayuu hoos u dhacay waanu sii socon doonaa insha Allah waanu sii wadeena dagaalkaas walaalayaal kamardarinta hamiga iyo higsiga qarankeenu waa mudnaanta koobaad ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraaf caalamka ay ugu heli lahayn tiirka koobaad ee siyaasadda arrimaha dibadda waa nabad ku wada noolaanshaha dhammaan caalamka oo dhan iyo dareys wanaaga dalka aynu jaarkanahay tiirka labaad waa in iskaashi dhow lala yeesho dalalka dariska dhinaca ammaanka dhaqaalaha horumarinta iyo wax wada qabsiga tiirka saddexaad waa is-ixtiraamka iyo xaq dhowrka xuquuqda qaranimo ee dal waliba uu leeyahay xuquuqda bini'aadnimo ee qofka iyo horumarinta nolosha bini'aadmiga waxaanu u sheegaynaa dhammaan caalamka oo dhan inaanu ictiraafka ku helayno waxaanu qabsanno in ay dowlad wal iyo qof walba noo baahdo oo aanu isu baahno ee aanan ugu tagaynin baryo iyo aqoonso walaalayaal Soomaaliya ilaa 1960 maalintii la midoobay isla sanadkaa gudihiisa baarlamaankii Muqdisho joogay waxa uu hirgeliyey iyada oo aan cid waxba isweydiin sharci ahaa midow oo aanay kaba qayb gelin xildhibaanadii Soomaaliland ka tagay dhammaantood waxay iska deedifeeyeen go'aanadii 7-kii Juun uu gaaray baarlamaankii Soomaaliland ee daarta iminka ah maxkamadda sare uu gaaray ee ahayd shuruudaha lagu midoobayo khilaafkii maanta dhashay wuxuu keenay dhimashadii ugu horreysay December 6-kii markii saraakiishii khilaafka isku dayday lagu dilay Maxamed Ciidaab ilaa maalintii dilka laga bilaabo ilaa saakada aanu joogno waa noo dil iyo weerar iyo burbur ay nagu haysa Soomaaliya waxaan ku talinayaa inaanu bilowno jawi nabadeed innagoo ah laba dowladood oo walaalo dadka isku dhow oo kala ah Soomaaliya iyo Soomaaliland wixii aan taa ahayniba waa culaad joogta ah iyo khasaare gudaheena ah taasan u sheegaya qolada Soomaaliya waxaanu cadeynaynaa bulshada caalamka inay Soomaaliya iyo Soomaaliland u ka dhaxay jiray qaranimo la isku afgaran waayey la isku dilay oo duntay waxaan u sheegayaa Soomaaliya iyo caalamkaba inaan u taaganahay nabad waxaan u taaganahay nabad waxaan u doonaynaa horumar ma doonaynaa dagaal waxaas naga ballana ku yar iyo ku weyn haddii nala soo doonto oo dalkayga la farageliyo in colaadaas ay noqoto tu lagu gubto oo in badan socota ilaa waxa ay gaarin walaalayaal dhibaatooyinka qaranka hor yaalla waxa ugu waaweyn qaadka oo khasaare ba'an oo dhaqaale iyo mustaqbal ku haya oo aynaan runtii istareensiinin waxaa ka mid ah qabyaaladda iyo kala qoqobnaanta oo maalin walba ay dhacdo beela isdira oo dirkood waliba imanka sida cadawga isu dilo tirabad walaalayaal dagaalka ka socda meesha la yiraahdo ceelaf weyn oo soo noqday dawladdu waxa ka go'an inay ka qaado talaabo dawladnimo oo ay soo xidho gacanta ku soo dhigto qof kasta oo nabadiida waxa ku sugan sanaaga wasiirka daaqiliga iyo ciidamo xoogan oo hawsha aan baryeyn oo aan ku waanayn waxaan ilaahay mahadiye in ku dhow 100 qof oo hubaysan oo ka dhigeen in laga soo xiray ciilaf weyn oo ay habeen hore u gudbeen boorama kuwa la soo wadaa waxaan u gudbi doonaa sayra odayga taajirka inanka inanta ka dagaalka ka qayb qaata ee fidmo walaha gacan dowlad beer ku qabanayna waana inoo go'aan waan isku raacsanahay waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka sanaag inay ka qayb qaataan deminta colaadda ay wax magaratooda iyo dadka fidmoolaasha abuuraya
waxaan baaq gaar u sii jeedinayaa magaalada Ceergaabo meyrkeeda iyo odayaasheedu waxyaalaha ilaa shalay ka dhacaya inay ka hawlgalaan waa arrin naxdin leh in magaalo weyn oo Ceergaabo oo kale ah in meyrka qoryo la soo galaan dad xabad ku dhuftaan ciidamadu way ka hawlgalayaan way heeg magaalada waxay ka dhigeen bando weli xoog bay ku hayaan laakiin waa in la soo qabtaa fidnoolayaashii xabadaha riday oo la isugu taga waxaan ku soo gabagabaynayaa maanta waa maalin mudan inaynu xusno oo dhammaantan isambaryayno oo aynu qarnimadeenna dabaaldegeeda xoojino oo xusno wixii loo soo maray iyo mustaqbalka ifaya aynu doonayno waxay noo ballana difaaca qaranka iskotashiga inaynu midowno oo qalbiga isu furo oo aynu mid noqono si aynu iska dhicino dagaalada inagu socday cadowga haya faraha badan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu